الحمد لله على نعمائه والشكر له على توفيقه وامتنانه والصلاة والسلام على النبي المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. والله khudbadeenu waxa ay ku saabsan tahay inaan lagu dayanin oo aan la daba dhiganin oo aanayna qalbi qaadin shisheeyuhu dadka gaalada ah. casrigan ama waqtigan ay dadka muslimiinta hadda aynu joogno ee inaguna aynu ka mid nahay cudurrada inagu dhacay ee qolo walba soo gaaray bulshada, cudurrada ugu waaweyn bay ka mid yihiin cudurkaasi uu ka mid yahay التقليد الأعمى للكفار، daba socodka indhahala ee gaalada lagu dayanayo, hadday tahay madaxda, hadday tahay dumarka, hadday tahay dhallinyarada iyo shacabkii guud ahaanba. waxyaabaha keena waxaa ka mid ah ilaa dacid ilaahay uu ka ilaaliyey mooye subxaana wa tacaala, dadku mar walba ma sineen. waxyaabaha keena waxaa ka mid a cudurrada noocaasa kalsooni darrada, alhaziima annafsiya, dadku in kalsooni darro ku dhacdo. marka kolkaad adigu ku kalsoonaan weyda naftaada iyo dalkaaga iyo diintaada iyo dadkaaga ee dadkana ku faruur xidhnaato, siday u hadlaan baad u hadlaysaa, siday u fikiraan baad u fikiraysaa, siday u labistaan baad u labisanaysaa, amalkii iyo yididiiladii iyagaad ku xidhaysa. waxaad noqonaysaa mid raaca. maxabada iyo jacaylka waxaa ka mid a midda sharcigu ina faraya in ilaahay iyo rasuulka iyo diinta la siiyo almaxaba alitibaaciya, jacaylka raacidda. qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii. nebi maxamedoo dadka waxaad ku tidhi hadda ay jeceshiin aniguni soo raaca. marka qofku cidda uu jecel yahay si laa shucuuriya ama isagoon isogayn ayuu u dabagalaa ugu daydaa. taasina waxa weeye markii dib u dhac ku yimid dadka muslimiinta ah dhinaca diinada iyo dhinaca duunyada baa waxay daba carareen dad adduunyada iyagu ku dadaalo wax ku qabsadoon diin lahayn. qur-aankeenna kariimka ah iyo sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam midhkaa aad bay uga digayaan. wax badanoo in dadka afgaran la-nahayna waa mushkiladda u weyna haysata in qalbigooda la degay. ghaswulcuquul baa la ydhaha, dadka in qalbiga laga qabsado oo iyagoo kaa fogba ay ku adeegaan. ilaahay baa subxaana wa tacaala ummadda la hadlay muslimka ah ee ka amar qaadanaysa wuxuu uhi walaa takuunuu kaaladiina tafaraquu, ha la mid noqonina gaalada filqan ee kala diimaha ee faraaraha leh, wakhtalafuu ee iskhilaafay min bacdi maa jaa'ahum albayinaat, intii aayadaha iyo waxyigu u yimi may raacina way iskhilaafeen, qolaba waxbay diin ka dhigatay. kuwa idinku waxaa ka dayna wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim, kuwaasi waxay leeyihiin buu ilahay yidhi cadaab weyn. cadaab weyn bay leeyihin. dee awrkaaga maxaad ugu xidhiidhinaysaa mid reerkiisa naar kusii wada? mar kale ummaddu ilaahay la hadloo wuxuu u sheegay inay yihiinba kuwa iyagu martida loo yahay ee dadka badbaadin lahaa halaagga adduunya iyo ka aakhiraba. uma jacalnaaka calaa shariicatin min alamri fatabichaa. nebi maxamedoo waxaan ku siiyey sharci ilaahay waxyigiisiiya oo manhaj nololeedoo ummadda hago oo saxoo hanuuniya. fatabichaa, raac shareecadaa raac, waa jidkaa toosana la marayo. walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun, kuwa aan cilmiga lahayna jaahiliinta ah, kuwa iyaga rabitaankooda ha raacin. marka iyaga sharcigooda mu odhanin lahayn, laakiin rabitaan buu yidhi, waayo qaanuun kastooy dejistaan wuxuu ka turjumayaa rabitaankooda. wuxuu ilaahay doonaya waxay diintu doonaysa kama turjumo. labadaasuu ilaahay isbarbar dhigay, ima ashariica wa ima alhawa. adduunka labadaasaa lagu hayaa, ama shareecadaad raacaysa ama hawada rag leeyahay baad raacaysa, kolba dhan ay kuula duushada. innahum lan yugnuu canka min allaahi shay-an, iyagu ilaahay waxba kaaga tari maayaan. waxa ka horaysa ilaahay wuu ku qabsanaya haddaad iyaga raacdo, iyana waxba kaaga tari maayaan. wa ina aldaalimiina bacduhum wliyaau bacd,
dadka dulmiga sameeyay waa dadka aan diinta lahayn iyaga isxiga oo gacala oo isgarabsada baa Ilaahay marka islaam iyo gaala taagantay gaal noocyadiisa kala duwan wuu ururaya wallahu waliyul muttaqiin ilaahayna dadka ka cabsada isaga wali u ah oo gargaaraya nabi maxamed alayhi salatu wassalaam isaguna sidoo kale uu ka digayo ummadan waxba uma qarinine meesha laga qaniinayo iyo godka ku dhacayaan iyo waxay ku horumar seegayaan si aad u waafiyo cadcad oo xujada uu ku ogu xaq u cadeeyay buu dadkan ugu sheegay rasuulku sallallahu alayhi wasallam qad adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghumma ummadu allah hadlay rasuulku wuxuu sallallahu alayhi wasallam ta'khuduna kama akhadhat al-umam qablakum waxaydin u dhaqmi doontaan oo aydin mari doontaan jidkii ummadii hore macnaha kuwan diinta hortiin lagu soo dajiyay waqtiba haydin la joogaane haba idinka dambeeyana dadkii kutubta la siiyay idinka horeysay diraacan bidiraacin wa shibran bishibrin wa baacan bibaac hadday taa ka qaadaan way idin qaadi hadday ka sii kordhiyaan oo baac ka dhigaan oo tallaabo ka dhigaan waxay idin doontaa siday u tallaabsadaan iyo siday u socdaan macnaheedu waxa weeye xadiidka way idinku dayan doontaan ku dayasho indhalo aan la eegaynin maxaa u sababa حتى لو أن أحدا من أولئك دخل جحر ضب لدخلتموه حتى مديا كمدين تصعد هتو قلب بهشن أفريادين ليدا أما ما سعق ليدا قد كذا يرى عيري هتو قال إذن كنا ويدين كذب قلب النبي عليه الصلاة والسلام العلماء فسر يا وحي لين تصاله النبي صاقته عليه الصلاة والسلام وامد بلاغت بدن أي كتشرته أفتهني ما بدن يا افتيمين بدن أي كتشرته baasha ama sacagaleeda la yiraahdo ee xamaaratada godkeedu waa god yar oo cidhiidhiga ka sakow laba ceebood oo kale uu leeyahay godkaasi meel quro laga galaabu leeyahay halka xayawaanada kale ay sameystaan god dhowr albaab laho hadii cadowgu mid iska taaga ka kale uu ka baxo godkaasi waa muntaha alqadaara qurunkana isagu bay dhigtaa halka xayawaanada kale meelo kale laga yaabo inay ku soo saxroodaan marka godkaasi waanu qarmuun yahay waana cidhiidhi waana khatar badan yahay marka gaal aad raacdana qarmuun iyo qaraar iyo cidhiidhi noloshiisu waa nooca aad ku raacayso marka fasaaxadaas uu wata rasuulka sallallahu alayhi wasallam hadalkiisa xusuusta tan ka waramaysaana aad bay u badan yihiin waqtigii nabiga si gaar uga digay rasuulku sallallahu alayhi wasallam arrimaha diintooda dadka muslimiinta khatarta kaga ah dhinaca aqeedada akhlaaqda dhinac walba marka wuxuu rasuulku ummadda uga digay hatta markuu sii dhimanayay inaan dadka muslimiinta aqeedadu ka xumaanay sida gaalada uga xumaatay oo aan iyaga ku dayan la'ana Allahu al-yahuuda wan-nasara ittakhadhu qubur anbiya'i masajid isagoo sakaraadku hayuu nabigu leeyahay yahuudiya nasarada kuwa kristanka Allah nacdalo نبي حواليه نبي ذو ذي مساجد كتول رستين عايشة فهم ديريد وحي لهذا يحذر أمته أمتي يسوي وقد جيا إن أنا عقيدة ذو قلع عصمين وأنا حوالي جواب عبادة إسلا دورانين وأكيد كد جيا بدن نبي عليه الصلاة والسلام مركا وحياة تاكو حيران أردن يا حتى قبور السيارة ذي حكمة الله سو زيارنا ينبي وعطيني عليه الصلاة والسلام وحنبي وكدق عيدها قال هذا ومركم مدينة تجاه وحارك يجوا عيد لهم عيدها قال هذا إلهي ويدين بدلوا قار كخير بدن ويدين كوب بدلاه عيدين الراعي هو عيد أو إسلام كأن ويدين شدينين هالراعين وهيالنا وحيابها رنتي أنو كقدر إني كم ذا التبرج واتباع الموضات ودينع أخلاقيات عصر كان وحي ليه وحلا يدعو موضة هبل بيسشو تذكر لورنا يا وحلا يدين بريا سيدي عيالهين سيدي حيوانين سيدي إمكان نلاش بلابا يا سيارير مقال لماذا يس حريفين تأيي قروح ذو براتان مروا البدد بالو سميي دوما رسيبا رقنا وجراي oo tusiyaha ka dharka loo xidho dharka cusub kolba ujeedadooduna waxa weeyaan dumarkuna ay ragga daawadaan
ragguna inuu dumarka daawado marka maxfal weyn baa laysu keenayaa dadoo dabeetana markaasaa hablo iyo wiilal meesha wareegaya oo marmaraya oo dharkii isku dhajiyey la tusaya dharkuna waa dhar qaawan dadka jirhkoodana waa la eegaya marar badanna waa inaga maqlaa markii ilbaxnimada dhallinyaradu ay raadinaysay in marar badan xafladaha halkan lagu qabanayo waxaa ka mid a waxyaabahaas dee daayartiyo aad arkaysa imika bal u fiirfiirsa daayarta odayaashiina iyo dumarkiina bal hadda carruurtiina eega saacadda waxaan ahayn oo kale gacmaha ku wada sitaanoo qoorta waxbay ku sitaanoo haddaanay kii dhagaha weli gaadhin gacmaha waxbay ku sitaan mid waliba wuxuu xidhan yahay islaamii berigii hore baraarugtii ay xidhan jireen iyo sadqaa berigii hore miyiga lagu xidhan jiray la aaminsanaa isha iyo jinka iyo inay wax ka tarayso ciyaalkuna sadqa cusub oo kale ay xidhan yihiin marka waxaad arkaysaa ama blastic buu qofku gacanta ku xidhan yahay baraarug macnaha wax caaga oo calaamado leh oo kalara leh kuuluu xidhan yahay waxaasi waxbay ka wada turjumayaan oo ummaday calaamada u yihiin guruubo gaalada ka mida oo qolo waliba shicaar iyo calaamada leedahay bay calaamad waxaan u yihiin marka iyaga waxay arkeen mid ama filim ku jira ama riwaayad matalaya wax ayuunbay gacantiisa ku arkeen dabeetana waxayse wallaahi kaasi waa mid reer magaalo lagu dayan karo baraarugtiisana xidho waxaana laga yaaba kooxo xun buu ka turjumayaaba calaamadaas wada wadeerka qoomuluudka waxa calaamadahooda waxa ka mida jeegaanta saddexda midab ay leedahay marka bahal yaroo iska jeegaamaysan buu xidhan yahay qolay ka turjumaysaa inuu ka mid yahay qofkan xidhan caagaas wahuwa laa yacrif isna garan maayo ilbaxnimuu ka dayaya marka hadduu gashado iyaga dhex maro dee waxay sheegaysaa inuu iyagii ka mid yahay marka hadday qabsadaan yuu la yaabin leannahu calaamadoodiibuu gashaday siliskuna waa la mid qaarkoodna de waaba kuwa sii durka ee dhegaha dalooshaday hablihiina sankiibay dalooliyeen oo waxaynu naqaanay aan ahayn daayartiyo waxaad arkaysaa marna surwaalkii isku dhajinaya marna uu ka dhacayo halkan uu iska joogaas waabuu tukanayaa u wanaagsan surwaalkiina uu ka dhacaya inuu surwaalku ka dhaco dabada uu banneeyaabaa moodo ah oo farsamo ah xumaysta inuu banneeyo yararkan aad arkaysa sidaa isu wada xoojaynaya ee surwaalkuna ka dhacayo nooc ilbaxnimaha bay ka dayayaan haddaad saa cagahooda u eegto qaar kale caguhu kaga dhegan yahay surwaalku maalin dhaweyd baa xafiiska shareecada waxaa noogu yimi nin iyo gabadh kala cabanayo gabadha waxay leedahay ninkan ha la iga furo wiilkan way yaryaryihin 2 sannadood baan habeenkii surwaalka ka bixinayay bay surwaalkiibaa cagihii cidhiidhi ku noqdeen 2 sannadood baan ka bixinayay markaan ku daalay baa waxaan ku ihi wardee anigu kuuma adeegee surwaalkaaga kama shaqeeyee iska bix hal dalqaad iga furantay buuhi haddaanaad iga bixin bal isyaalyaalka iyo sagagarnimada intaas leege halkii bay ku kala tegeenoo wuxuu ihi kaa cidhiidhigaa haddaanad ka shaqaynayn waabaan ku furayba waxay ka mid tahay runtii waxyaabaha lala yaabo salaamta waydaan u fiirsanayna dariiqo gaarahoo laysu salaamaabay leeyihin waa laysku soo boodaa sacabada laysku dhufanayaa ama laabta laysku dhufanayaa waa isxariifinta salaanta isxariifintay ka mid haddaad usii fiirsato waxaad arkaysaa dharkii miyiga lagu xidhan jiray ama mararka qaarkood qofka duruuftu hayso uu xidhan jiray jeexjeexnaa oo jilbaha dildilaacsanoo aad odhanayso war ninkan arad yaa arad tira ama aad surwaal ku sadaqaysanaysa kolkaad aragto waaba dharka qaaligaaba kaa jilbaha jeexjeexana meel walba kalarada lehe aad mooddo inuu liinbaxay ee cadcadaaday lacagtiisu waa siyaado leannahu lin baa lagu arkay berigii hore waxyaabahayn dadkeenna dhallinyaradu ay ku dhaliili jireen qofka waxaa ka mid a war dhooraa tahay bay odhan jireen adeer hadalka naga daa dhooraa tahay macnaha reer miyi baa te aan waxba garanaynin cayabaaba berigii hore laga dhigi jiray dhoorrii hadda waaba moodooyinkuu ka mid yahay ilbaxnimada sheegayo dee waata intaa hoose intoo dhan xiir dhoor weynna la samaysanayo ood ka wiswisaysa markaad aragto qofkii dhallinyarada ahaa oo runtii dee habluhuna gaarbay hab gaaray u xirtaan wiilashuna hab gaara ra-iisluuna inuu dee saa u xiro maahee wixii munkar iyo macsiyo iyo dembiya markuu qofku kuula yimaaduu ku idhaahdo ila qabo waa inaad ka cudur daartaa tidhaahda anigu sida sharcigunbaa kugu xiiri karayaa fadlan iga raalli haw waxaa ka mid a qaarkood baydan arki doontaan iyagoo garh waaweyn markaa waxay xusanaysaa war ninku wanaagsanaa sunnihiibaabu dabiqay sunna muu dabiqina yuhuudi garhka la baxay buu ku dayday markaa garhka hareeruhu ka qorqorayaa hoostuu ka qorayaa si yuuban oo sidaas hoos soo fiiqan buu u samaynayaa
inuu nabi maxamed ku dayanaya hamoodinoo dee wuu sii wada dayn lahaa garhka ma rifeen laakiin cid kale uu kaga dayanayaa waxaad arkaysaa sujuudul inxinaa baa jirta oo markay madaxdu isa salaamayaan brotokolaadkooda waxaa ka mid ah inuu qofku foorarsado ama jinaasad ha loo foorarsado ama mid la salaamaya ha loo foorarsado sujuudaasi qorshahay ku jirtaa oo waxay ka mid tahay waxyaabaha lagaga dayanayo cumuuman markay soo ururino fi alafraaxi waalaxzaan ayaa iyaduna sidoo kale ah markay dadku ama faraxsan yihiin ama murugaysan yihiin oo markay cidi ka dhimato waxaa jira siyaabo gaaroo xafladaha loo sameeyo siyaabo gaaroo jinaasadooda loo sameeyo dhar gaaroo la xidho oo adiga arkoo dhar madow baa loo wada xidhanayaa maalmahaas geeri madow baa nagu dhacday wey afraaxdiina waa sidaasoo kale markay faraxsan yihiinna dhar wada cad baa la qaadanayaa marka toobkan iyo taajkan iyo keegan iyo waxaan isku wada qoofalan aad arkayso kaniisada iyo aroosyo shisheeye iyo waxaasaa laga soo waaridayo dadku saasunbay dhallinyaradu eegayaan dabeetana gabadhii unbaa odhanaysa wiilkii dee ilaa aad sidaa igu samayso saasaa maaragtay iminka wixii cusub caalamkaa jecela saasii samee ma eegayaan halkuu ku daba leeyahay waxaana diintii kufriga iyo nasaarada inuu maaragtay ka soo jeeda iyo kaniisadda kama fiirsanayaan sidoo kale dee waxaynu aragnaa wax badan baadhiya inay jiraan waa baadhi macnaha waa xaflado kala duwana wax la cunayo oo hebel baa dhashay heblaayaa dhalatay way isguursadeen sanad baa ka soo wareegay waxaasunbaa soconaya marka xaqiiqatan aynu soo ururinno noocyadeedu way badan yihiin dhinaca marka loo kaco dhaqaalaha dee waxa ay ka dhigteen ilaah addirham wadanaaniir waxaa la caabudayaa shilinka casrigan aynu joogno hadday tahay shuuciyiinta iyo hadday tahay raasamaaliyiintaba shayga u weyne la qadiso ninka dhaqaalaha leh xoolaha faraha badan haysta siyaasadda waxay ku qasbantahay inay dabagasho sharciga wax fara badan buu ka bedeli karayaa sidoo kale iijaadu nudam annudam alrabawiya nidaamka ribadu inuu jiraa waa qasab iyaga agtooda waa khalkhalka iqtisaadiga ee maanta caalamka wareeriyey maadaama ilaahay yidhi yamxaqu llaahu riba wa yurbi sadaqaat sidaa ilaahay uu ballan qaaday wixii riba ay ku jirta ilaahay wuu baabiinayaa wixii sadaqada laga bixinayana wuu barakaynayaa marka nidaamka dhaqaale ee fasahaadee caalamkana iyaga ayaa u asal ah waxyaabaha aada ugu dadaalaan waxaa ka mid a sharciga ay ku khilaafeen aynu daba ordayno in lagu dhawaaqo cod dheer lagu bixiyo ragga iyo dumarku inay siman yihiin iyadoo xorriyadda la baadi doonayo gabadha marka labadoodu way siman yihiin waxay isdheer yihiin male wuxuu ninku qabto iyo wuxuu ninku yeeli karo iyo wuxuu xaq u leeyahay intaba iyana way leedahay dabeetana dumarkii waad arkaysa un iyagoo xiimayo on dheg la qabto lahayn oo xuquuqdayadii saasunbay leeyihin gaalkuna markay warkaa soo qaadaan aad buu ugu dhaga nugul yaho kharashkii iyo boonboonintii iyo adiga arkayo dimuqraadiyaddii ay sheegayeen iyagu dalkooda ku hayeen marka muslimka la joogo waa la dhaafayaa iyagoo hal cod iyo qof baahay ragguna inuu tartamo dumarkuna ay tartamaan marka ruuxa dumarka ahay wixii ay cod heshown ay ku calaf qaado ninkuna wuxuu cod hela uu ku calaf qaado innaga taa waa la isla dhaaf waxay ku leeyihiin cod ha ku daynina gabadhiina ruuxa dumarka ah siyaasaddiina galaysa cod ha ku daynina leanna waxaanu ogaanay beele mujtamacii muslimka ama soomaalida inaanay cod siinayn gabadhii koota u xidha in cayiman siiya bay ku leeyihin saasaa loo waxyado qoladeennii siyaasadda iyo golayaashii iyo dowladdii laga dhaadhiciyeyo haddaad saa yeeli weyda ku caawin kari mayn haddaad saa yeeli weyda saa yeeli kari mayn waxaasaa lagu wadaya dabeetana waxaa loodhanaya mujtamacii baa diiday dumarkii marka in gaaraa loo xidhaya golaha baarlamaanka golaha guurtida wasiirada intaa u xidha oon doorashoba gelinba waxaa lagu qasbayaa dadku qofkii ay diideen macnaa ay dooran waayeen xataa nidaamkii dimuqraadiyaddooda u yaallay way dhaafeen markaad sii wado wax fara badan oo runtii dhib badan oo muslimka ay ku hayaan dadka muslimiintii way isdhiibeenoo way aqbaleen sidaa daraaddeed waa inxilaal maalinba say usii tanaasulayaan waxa laga yaaba diinta in dhinaca kale laga dhigo lama diidana wixii faa'iidaa iyo horumara iyo xigmada iyo dhaqaale wanaagsan iyo awood iyo maamul ayna dheer yihiin in laga qaato oo xigmaddu qofka muuminkaa way ka maqantao meeshuu ka helaba uu ka qaataa meeshuu ka helaba uu ka qaadanayaa rasuulkuba sala allahu calayhi wasalam waxyaaba iyaga uu ka qaatay wuu jiraa laakiin waxa nasiib darro ah wixii xumaana waynu ka qaadanaa wixii wanaagsanayna dheeraayeenna waynu iskaga tagnay oo kaga badayno dhibku waa halkaasu ka taagan yahay maxaa xalku noqonaya xalka ilaahay baan qarinina cadeeyay subxaanahu wa tacaala
وحولي ربي وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه جدك سوا جدك يجي توصنايا صومرا سي إلهي رالي النقشي سنة أيضاك وهلان شنادنا أيقو أوروران آخره رالي الدنيا دا انتي جوغان السعادة ينولل وناكسني عسي الشرف يكون نولادان وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه وحان يذكوغا هبا إلى هولي جدك اينا صومرتان إسلام ماذا ولا تتبعوا السبل ودوينك كلا كبير ايها مرينا وكوا اينو ترينين وحالا وحا اينو اخريا اينوردن مجتمع كلبا ميلكا موقنايا ولا تتبعوا السبل ودوينك ها مرينا وي شيطانكم مدول بو تاغيه كباقي فتفرق بكم عن سبيله جدكي سيد ويدارين دون تابو لهي لي سبحانه وتعالى نبينا عليه الصلاة والسلام أمضا ولا دردار ميسد وتلمامي حديث كي عرباض بن سارية الترمذي كسبنا وحلي نبينا وعدي عليه الصلاة والسلام مال مالمها كمده موعظة بليغة ذرفت منها العيون ووجلت منها القلوب موعظة دا إيه وانا دا سمد قلوب تتابت بها هيدو إنه هنا أي الميين قلب يقول أو عبصري بركة الرسول صلى الله عليه وسلم نبدأ وحو كيدي إن هذه موعظة مودع قف أمد سقوتي وانا دي وي رسول الله محادنا قلوب الله بلاهي وأوجدنا وأركينا إنا دردارا بحنا يا هذا الكما كعداه محادنا وشيء له لكن النبي وحول إلهي كعب صدق الله كعب صدق دين دردار مي ودينتي ورنبا وحي لقوا فرينا فولي وحي لقوا ديدينا يسكده اسمقلا نبو النبي أمد اسمقلا ويدا كلا أمر قادم ويدي من اللي إذا أنا اسمقلا حتى مدحذينه هذا عبد حبشي أضون بها هذا حبشي اسمقلا أنا أدتكم مرر بدن دوي كسور جستان كاسو كلا حتى دي كاسو مدحذين نقضوا دينكو صابحه يسجنا مقلا قف كسين ولا أبو النبي عليه الصلاة والسلام يرى اختلافا كثيرا وحرك دونا وحبضنا اسوي ويدارة وحبضنا حقوق الله ميسا دتكيو اسخلافي دتكيو دينتي كتجي مدحذيو حلكي ضيعي وإياكم ومحدثات الأمور أرمها عصوب الدين تلاقوا صدره يدق الحمادنا إسكيل عليا فإنها ضلالة وبادي وحنا نكون رمي نوي الشارع كم وقنا يملوا الباقي نكاركن هو بادي والنبي يقول وح عصوب أنا أنوهين أصحابته أنا الدين تأنا كتشرين وعصرنا مو بادي والنبي يقول إسكيل عليا فمن أدرك ذلك منكم فعليه بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين عضوا عليها بالنواجذ qofka waxa arkana xala ka dhigto inuu qabsado sunnahayga iyo sunnihii afarta khulafadii hanuunsanaa gawska ku qabsada waa la iska soo qaacinaya waa la iska tantoomaya waa la iska soo tuuraya ku adkaada buu nabigu leeyahay sunnada calayhi salaatu wasalaam markaynu isu sheegayna waxa weeye xalkuna waa kaas dhaqanka liita ee ummadaha shisheeye ka yimi ha lagala hadlo mujtamaca oo ha lagala hadlo دائرته وهالجال هذا البلشة قريبة هذا كلا الدول معمولية رعيات با ولا كفجاشة مالين بين يربع لقات تورا يا دين هذا مالين بين يربع لقات تورا يلا بنان كوب بحره حتى لبكم ما هي يجا مهم ما هأكتو ذينا دين تودر عضا أما النصارى دي يهود كبرت واحد مهمة هون دين الإسلام كلاقاك حياة هذا دونتو لبدا الديمود دحدو ده بيستاجو دين الآن بكسبناه هدف كاللورد يا وين تاويه مركا التقليد الأعمى وخد بدأ إنه يكون صاب سنة التحذير من التقليد الأعمى إلى إنه يستجد إنه دب صعد كإندلانته أو ملا الشيء لا دب صعنيه اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين اللهم انصر الإسلام والمسلمين وانصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا